waxa maanta magaalada muqdisho looga gudoomay villa soomaaliya waraaqaha aqoonsiga laba danjiraha dowladda boqortooyada bahrain uu saldhigiisu yahay magaalada masqad ee dalka cumaan ayaa soo booqday muqdisho madaxweynaha ayaa uga gudoomiya waraaqaha aqoonsiga villa soomaaliya wuxuu soo gaarsiiyey salaan uu uga waday boqorka bahrain wuxuu kaloo ka hadlay xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeyey soomaaliya iyo waddanka bahrain iyo sidii loo dardargelin lahaa xiriir ganacsi oo dhex mara labada waddan safiirka wuxuu ka dhawaajiyey inay danaynayaan inay dowladda soomaaliya ka kaashadaan sida dhoofinta xoolaha kalluunka iyo beeraha kasoo dalaga beeraha sida mooska iyo waxyaalahaas oo kale sidoo kale waxaa yimid magaalada oo soo booqday isagana safiirka dowladda walaalanaha ee burundi safiirkaasna wuxuu dhiibay maanta waraaqaha aqoonsiga madaxweynaha ayuu dhiibay kadib wuxuu soo gaarsiiyey salaan uu ka waday madaxweynaha dowladda burundi waxay kale ka sheekaysteen madaxweynaha iyo safiirka xiriir taariikhi oo ka dhexeeyey ciidamada burundi oo halkan ka jooga madaxweynaha ka mahad celiyey ee ilaaliya nabadda ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee amazon